magaalada Diradhabe ee Soomaalida ayaa wajahaysa isbedel weyn oo ku saabsan hanaanka maamulka magaalada iyadoo qorshayaal muddo dheer ay wadatay qoomiyadda Oromada ay hadda u muuqdaan kuwa hergelaya taas oo dhalin karta in Soomaalidu lumiso saamigii iyo doorkii siyaasadeed ay muddo aad u dheer ku lahayd magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya waxaa ka socda shirweynaha wadatashiga qaran ee Itoobiya kaas oo looga hadlayo wax ka bedelka la doonayo in lagu sameeyo arrimo badan oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin dastuurka dalka ciidanka iyo hanaanka maamulka magaalooyinka shirweynaha waxaa sidoo kale lagu soo qaaday qorshaha iyo mustaqbalka labada magaalo ee Addis Ababa iyo Diradhabe qoomiyadda Oromada ayaa difaac ka gashay mustaqbalka Addis Ababa iyadoo la sheegay in loo ansixiyay in Addis Ababa ay noqoto caasimadda dalka Itoobiya isla markaana ay tahay caasimadda dowlad deegaanka Oromiya intaas kadib waxaa miiska la keenay magaalada Diradhabe iyadoo dooda iyo go'aanada ka soo baxay ee si weyn u taabanayaan saamiga iyo doorka qoomiyadda Oromada ee maamulka magaalada warbaahinta BBC-da ee afka Amxaariga ayaa baahisay xog ku saabsan natiijada doodihii ka socday magaalada sida ay xogta BBC-du tilmaamayso labada dhinac ee Soomaalida iyo qoomiyadda Oromada ayaa la sheegay in ay isku fahmeen qodobo muhiim ah iyadoo la sheegay in ayna jirin kala duwanaansho weyn oo u dhaxeeya mowqifyadooda wararka ayaa intaas ku daraya in doodihii socday lagu heshiiyay in laga guuro hanaankii hore ee maamulka magaalada kaas oo lagu qaybin jiray saamiga 40 oo Oromadu leedahay 40 Soomaalidu leedahay iyo 20 qoomiyadaha kala ah hanaanka cusub ayaa la sheegay in maamulka magaalada lagu saleynayo in shacabka ay doortaan hoggaanka halka markii hore lagu dhaqmi jiray qaacidada ah 40-40-20 haddii arrintaani dhab noqoto waxay ka dhigan tahay isbedel weyn oo ku yimaada qaabkii Soomaalidu ay u qaybsan jirtay maamulka magaalada Diradhabe maadaama meesha laga saarayo nidaamkii hore ee si gaar ah u qeexayay saamiga qoomiyadaha dhinaca kale waxa isweydiin mudan sida nidaam doorasho oo dhab ah looga hirgelin karo magaalada iyadoo Itoobiya guud ahaan ay muddooyinkan ka dhicin doorashooyin xor iyo xalaal ah oo si toos ah u soo saaraya mas'uuliyiinta maamulada isla markaana xisbiga talada haya uu awood weyn ku leeyahay magacaabista mas'uuliyiinta dawladda sidaas darteed haddii maamulka cusub lagu saleeyo doorasho shacab su'aasha ugu weyn waxa ay noqonaysaa cid qabanaysa doorashada sida loo qabanayo sida loo maamulayo iyo in Soomaalidu heli doonaan awood siyaasadeed oo la mid ah tii ay ku lahaayeen hanaankii 40-40-20 dhanka kale waxaa muuqata in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uusan miiska ka muuqan door muuqda oo ku aadan dooda iyo go'aanada laga gaarayo mustaqbalka Diradhabe taas ayaa dhalinaysa su'aalo ku saabsan kaalinta iyo awoodda ay ergada Soomaalidu ku leedahay shirka iyadoo ay soo baxayaan walaacyo ah in ergada Soomaalidu ay noqdeen kuwa aan awood badan ku lahayn go'aanada isla markaana si fudud u aqbalaya qodobada miiska la soo dhigo arrintan haddii ay sidaasi ku dhamaato waxa ay noqon kartaa isbedel siyaasadeed oo weyn oo saameyn ku yeelan kara mustaqbalka Soomaalida iyo saamiga ay ku leeyihiin maamulka magaalada Diradhabe